meelaha noocyadaas oo kale ah waxa fulinaya ciidamada amniga ee Soomaaliland. Ciidamadu markaa waxaan faraynaa talaabada ay qaadayaan waxa weeye wax kasta oo ka soo horjeeda arrimaha ka hortaga ay noogu talagalay inay si toosa talaabo uga qaadaan. Bulsho meesha la isugu yimi inay ka xiraan, meelaha ganacsiga la isugu imanayo xadhaafka inay ka xiraan, munaasabadaha ay noogu talagalay inay maxaanku dhahdayay badbaadada ay tahay inay ka xiraan, wax allaaliya wixii talaabo laga qaadayo inay ka xiraan. Xadka waxaan kala aynu kala macaamiloonaynaa oo aynu ka wada shaqaynaynaa dowladaha aynu jaarka